shalay ama bixii aanu odayaasha ku kala baxnay arrintaas. Horta marka hore waxaan annaka aasaynay dowlad ahaan, waxay naga codsadeen may ay heradeedu ha aasato, haddaba yaan la siyaasadayn. Haddii la siyaasadeeyo arrintaas waxay idinka gelaysaa meel xun ama khatar baydin ku noqonaysaa. Oo annaku moodka ma doonin aanu siyaasadeyno, inaanu ku baayactanno, inaanu cid ku xumayno, inaanu sharaf kale ku doonno, xumaa iyo sabal midna dadkiina kale ka ilaashadaan waaye. Shalay galabtii waxaa ogeedeen guddoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ah ee Wadani in uu hadlay, facebookiisana dhigay, hayse soo abaabuleen xisbigii Wadani iyo wixii la halmaalaa. Mujaahidiin baa inaga dhimatay, mujaahidiintiini kalena weerca soo xidha kaalaya, qaab mudaharaad lagu mudaharaadaya haddana meydkii oo kicin dambe oo dadweyne lagu samaynayo. Halkan waxaa fadhiya DG-gii wasaaradda reer guuraaga oo asaguna jifada ah wax ka dhinteen. Labayadaa dowladda aada uga shaqaynaynaa hawsha. Ballantaasaan soo qaadnay, waxaanu dadweynaha u sheegaynaa 7-da casho 6-da casho dadku mootanaayeen min khamiistii ilaa arbaco maanta ah, mucaaradku inaanu meydka soo dultaagin, ehliyadoodana aan tacsiyadayn una tegin. Hadday tahay tacsi afa iyo hadday waxtar kala tahay midna ula tegin. Meydkaa markaanu saa ka soo saaray oo annagu ambalaasyada kusoo qaadnay oo aanu keenay guryahay ka dhinteen oo aanu soo gelbinaan aanu ka hadhin oo halkaa lagu mayray oo masaajidka aanu geynay oo lagaga tukaday, waxay abaabulayeen intaasay ku jireen xisbiyada mucaaradkii siday mudaharaad dambe ama rabshado dambe hilbaha la aasayay uga dul samayn lahaayeen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo DG-ga gabay xaddi. Markaanu meesha tagnay waana soo dhaweeyey dadweynaha wixii wax galad ah. Waxaan ugu tagnay innama feerqaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feerqaawan jiray dadka loo soo feerqaawiyey, weer casna loo soo xidhay iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waaradda lagu soo guray. Dadweynihii waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu. Ilaahay madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxay yimi madaxdii xisbiga Wadani. Markay yimaadeen innamada ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan midhaantooda arkay, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa la isoo digay. Odayaasha qayb ka mida baa yidhi innamaa halka soo baraynaya, iskaga tag, gaarigaaga tag, iskaga tag. Waa soo baxay markiiba shiidku uu bilaabmay. Askartii ila socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka, oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn. Dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaan arkayeen waxay iskale ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata. Waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi anagu iska soo baxnay, shiidka anagu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen 2 dhagax, muraada dambe jabtay. Waa masale basiid. Askartii dadka waxba ma yeelin. Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan, wixii wax garad ah. Halkaa haddaba waxaa su-aashii isweydiinta la istul taagay waxa weeye, yaa dadka shiidayay maxay ahaayeen, identity-goodu muxuu ahaa? Dhoweyn baan ahayo intaan la eego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen, iyo dad looma ooyaan oo dadkan ciyaal suuqa ciyaal kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kuwii dhacay. Cunsur carabka lagama dhowraba, jifada ciro ayay ahaayeen ku hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo.
waxa soo raacayna waxa weeyaan dad aan identity-ga dadka dhintay iyo ehliyadooda toona ahayn oo ayagu urursadeen oo dadka ugu talagalay nabadgelyada inay ku burburiyaan ee qaarna lahaya xabsiyada lagu hayo qaarna ay suuqyada ku jiraan oo ilaa xad loogu talagalay inay dad ku laayaan sharciyada. Halkaa waxaan leeyahay sida cirada maal si uu ku fulayo maha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida cirada maal waxa weeye dalkan in umaladu wax ka dhaxo laysdilo oo yaa isdilaya hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaarayo oo arrintiisu waa cawaalo suqaar iyo siroogi inta ku nool baa cawaalo suqaar iyo siroogi isdilaysadee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilma shukri inta ku nool baa isdilaysa oo isku wadaa waanay bilaabantay. Aniga waa markii saddexaad oo aana labada goor ka hadlinay hore. Markii horena inuu abaabulay oo xafadooda u badan habeenkii buugii waa ogeeday kamana hadlin juuqna kama odhan. Maalintan 12-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo xirsi oo horkacaya ayay gurigay kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabaday, shiidayeen, shiitamayeen, gurigayga way yaqaaneen, ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd. Tana waa tii saddexaad. Sidaa markay u dhacdo war cirra cawaalo suqaar iyo siirooga cidda ku nooli waa aniga e cid kaleba maahee halku ka gaadhaya madaxtooyada bal dadweynaha weydiiyey Soomaaliland. War kaalinta ilma shukri iyo agoontii ilma Sultan Maxamed hudheerkii maamuus oo abahood uga dhintay halkeebaa yaa isku dilaya intaa yaa ku dhimanaya yaa ku dhaawacmaya iskaadhi maayaan cirriga ciddu cadaawadda la rabaa manuu garan dariiqa u marayo. Waxaana la yidhi ninku hadduu ambado xag uu ambaday gurigoodii buu moodaya dariiqii madaxtooyada uu u mari lahaa cirra uu ka ambado dariiq khaldan buu maray dariiq jifadiisi isku dilayso isdili doonto oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono ayuu gaadhay. Calanka isu keen hoday calanka haddaynu doonno aynu ku heshiino sida cirra wado dee haddaynu inaku isu ciil qabno taariikha hore la ciil qabo war calanka aana yar duuduubanno banaankaana isugu baxno xadaaraddan iyo wanaagan aynu gaadhnay beenta ka sheegnay muraayadahanna aan ka dhex baxno yaal inaga burburina dibadda isugu baxno markaynu soo kala ciil beela bal hadda wixii soo hadhaa ay isku soo noqdeen waa sida cirra wado. Taladeeda aniga maaha, aniga taladeeda waxa weeye taa aan dowladda ku qaadsiiyey waxaan dowl ogu lahayn ayay taladeeda ahayd. Imikii haatanna waxaan u arkaa in dalkan badbaado u baahan yahay. Wixii aan dowladda ka hor joognay ee awooddeeda ahayd ee sharcigeeda ahayd ee sharcigii faraha lagu qaadanayey ee aanu naseexo iyo jiirwaa tuug lahayn aanu ka daaya lahayn dib u oranoyn. Nin walba marna taagtaa marna tamartaa.